بارلمانكا ان وحان ربا انو مهد عليو مدحوينيه هوري بولان دكتر غاس رونتي ان لشيغين هاوشو قبطي او تاهي انان كو امانو هاوشي شانتي ساني ودن بيسي او قبطي او اه وحلا تابان كرو ايا سيدا واناكسن وحلكي سحلكي او قد بيي وحان ربا انو مهد عليو مشرحينتي كالي او كاقيب قشي الاكشن كا سيدا شرفت له او وناقا او رونتي ترتن كدبتا اي وقب قلين كدبنا اي واقبالين نتيجة وحان ربا انان امه عليو ايدا ماذا بلان او حقيق دي سوغي امانك وحان لايا هاي مدحويني وحان كل لايا هاي هنباليو وحان كوه هنباليين ايا رونتي قوشا وحان إلهي كبرينا إنو كوفوضي هاوشان هاوشان هول سهلا معها وحان قرنا مركو مدلا مع مرايوه ووليب حالضا يدرو فاعدق الوجره وح سهلا معها إلهي وحان كبرينا إنو هاوشا كوفوضي إن وحان ربا عاوة هل كان آل لغا هاللي قوشا يهور مركا اي قارتي بولان لباتن كيسانو اي ودن بيسي وحقيقة waxay gaartay budlaan guul aad iyo aad loo taaban karo oo waxa isku soo wareejiyay xilka shan madaxweyne oo lix ku yahay saciidani waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxa guushaas keenay lama sheegin waxa la yiri dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab laakiin dowladda xaggee ka timid dowladda yaa keenay waxaa loo baahan yahay inaan taas iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno dowladan aan arkeyno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta oo dhaqameedyada ee budlaan inay yihiin dad mideysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaalinta dadka reer Puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa kale oo keenay horumarka aan arkaysan culimada oo runtii aad iyo aad uga hadla dadka u wacyi geliya oo iftiimiya dawladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dawlad la'aan in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa runtii hawl badan bay qabteen waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda kaliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ay waxa nagu soo gaartaa xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlayaan in dowlad laga dambeeyo in madaxda la adeeco aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ajar Allah ka siiyo waxa kale oo runtii gaarsiiyay Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya shaqo abuur sameeya mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media annagoo og media wax badan in lagu hadleyn karo oo wax badan lagu burburin karo laakiin waa dhageystaa media ka jira Puntland inta badan dadku waxay ku wacyi geliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan kuma wacyi geliyaan in dowlad laga hor yimaado in dowlad la burburiyo kuma wacyi geliyaan ugu dambeys shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo Soomaalnimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhaweeyeen wanaag badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaki laga soo bilaabo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa siday dowladoodu u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin haddaba su'aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigoodu aad iyo aad u sarreeyo waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hoggaamiyo yaa loo baahan yahay maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland oo waxay u jeedaan
وأمغضة وحكوين بلان وأه قرن مصو ماليات وأه من مصو ماليات وأه ودجر صو ماليات سيدلو غاري كرا مرك انت سيلو غاري كرا وحالو غاري كرا دولة غوبليت يا دولة فدرال أو ودا شقين له أو ودا شقين له أو وح قبل له يلو غاري كرا ودا شقين تو وحوية يدو لو تشدو يدو محاكو راح دال لسو تنازلو يدو وحلو ودا قرشيستو يدو لس آمنو يدو لو ترو شعب كصومالي يدو لو ترو يلو غاري كرا إن لقارو إن وحلا قبطو وأغنى هاي مركا خلاف ويمادو أو آن لو شقينين سيدي تونكي سنة وقدم بيسي دول نمدين نميشا إتالو وارغنا iyo waxa ina gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhameystirin dastuurki inaan la dhameystirin muddadaas la dhameystirin waxa ku xiga inaan la dhisin institutionski hay'adihi shaqeyn lahaa ee dawliga aha inaan la dhisin oo illa hadda ay kulligood ay yihiin maxaa ku raahdaa weak ay yihiin ay tacbaan yihiin intaasna wax kale ma aha waa khilaafaadka dawladda dhexdeeda dhex yaala way oo aan hadda halkan ku fadhino afar prime minister halkan aan ku fadhino caawa oo 18 sano ugu dambeysana la marayo ilaa 12 sano 12 prime minister la marayo markii maalin walba marka uu isbedel yimaado waxa xaqiiqaha maalin walba marka khilaafaad yimaado waxa xaqiiqaha in aan waxba la qaban oo shaqadu way istaagto waana waxyaabahaas waxa keenay in dawladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka horeeyay dalka qoloyinkan nabadiidka ah ciidan adag oo xuduudadeena difaaca ciidan adag oo badeena difaaca iyo ciidan cirba anagoo lahayn waxaasoo dhana waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka barano oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeena ah haddii ay timaadana aan dhexdeena ku xalisano si aysan qofna u ogaan aynan u raadin dad shisheeya oo aan ka raadino damaanad markaasa waxaa la heli karaa wax qabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeena marka la cabirayo dawladaha adduunka oo la leeyahay dawlad waa xoog weyn tahay ma aha tirada dadka ay leeyihiin ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay ma aha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye institutionsna waxa ugu horeeya koow in laga ilaaliyo hay'adaha dawliga wax la yiraahdo musuqmaasuq in laga ilaaliyo maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutioniska ama hay'adaha ku jira oo si sahla u burburin kara inta badan waxaa laga yaabaa inaan u dhaqaano musuqmaasuq lacag la xado kaliya ma aha waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye waan u qalmin waan aqoonteeda lahayn kartideeda aan lahayn khibradeeda aan lahayn waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacadu uu shaqeeyo oo dawladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya lacagta la xada kaliya ma aha lacagta la xada waa ugu weyn tahay maxaa yeelay waa resource-kii mushaaraadka lagu bixinayay ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay waana waxyaabaha runtii annagana wayqay intii dowladnimadeena ay jirtay weyn sidaas darteed anigu kulleyba waxaan leeyahay hadalkii aan ku soo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey idinkana waxaan rabaa inay cafisaan waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaahay yiraahdo bacda ma anahay odagii u dhexeeyay iyagoo dhanna insha allahna dhex galaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaahay yiraahdo laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay معارض ولو بهية لكن معارض كلو بهية وحوي
مركا حالته كل شيء إن معارض كاس من دولة شيء شيء مسلجرين واحد كاس تاعي تاعي إنه دولة دي سأكتا جيني معارض كوا كاس أو آه كواحد لسه يوي ما هكذا دولة دي سدمنا يا ماها مركا وإقبالن إن شاء الله دولة هي رهدو إن أنا وضع شقينه محاكورة هذا إن أن لسنا إنستوشنس كنا إن أن أمدنا أشقينه أو أين مرضم بين قلب جبين شعب كنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.